waxaan joognaa meel banaan ah saacaduna waa koodi habeenimo waxaan ka soo degnay dangarayo waxaan u soconaa qarxis halkaas oo aanu uga sii gudbi doono garmaal oo ah ciidda hore ee isku hayeestaan ciidamada Puntland iyo kooxda soo duushay ee la tunsan yahay inay Al-Shabaab yihiin halkaan aniga saaxiibada iyo aan nasanayna cabaar jawigu aad buu u macaan yahay laakiinse qof walba waxa uu fiirfiirinayaa xareerihiisa isagoo raba inuu xunbal ku ogaado xaaladda deegaanka marayna deegaan u dhaxaya bagbag iyo deegaan kale oo u dhow dhinaca suuq oo ah meeshii awali Al-Shabaab laga soo saaray habeenkii waa muddo dhamaaday waxaan haatan isacabdu maraysaa shantii subaxnimo oo dhiman 20 daqiiqo oo qura waxaan hore isu gudbi doonaa inaan subaxdii qura markay soo baxdo aan ku waabirsano aad hore dadkii markaan dhameeyno waa soo degay anigu haye xeebtan soo degay haye xeebta markaan soo degayna wuxuu yiri waxa ku qorantay doonta waa gartay tismadaadana ka haysanaysa haye saaxiibka waa kulay maxamed yar haa haye waxa la tagaysa waa ku dabanaysa waxay tagaysa doontaasi xeebaha bariga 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 dambay tagaysa bariga halkee bariga dambay oo adigu xaabo iyo aagaas tagaysa haye dadkaas aad dejinaysa shaqadaad adiga dejin dadkaa dejisay weeye waay u dhaheen goor subaxa annagu wax kanaanaan malaysanay baan waxaan unay xeebta garmaal ciidan ka soo caariya farana badan kaanka wixii joogay iyo baadiyaha wixii joogay madaxa joogta waa laqa waa la cararay badayna waa soo baxeen kaankay u soo baxeen maalintaas xoolihii oon bay ku noqdeenay